parchi per tan local o papto. Kidogo meja, wacha wasichana waburudike kwanza kidogo, mdogo mdogo. Karibu mheshimiwa Gavana Garissa County, mekata kuja na leo hao kama haine. Karibu mheshimiwa. Karibu mheshimiwa UDA, chama ni UDA. Wa Meja Deko Usharahan Gambarka Garissa County. Ninka wa ninka la rabay inuu umada hoggaamiyo. Dadka loo waxa la sheegay geed kale lagu soo qaaday, anaga kan geed kale aan ku qaaday. Karibu mheshimiwa. Marka aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta kulankan intaan isku maana meeshan innikana waa ku mahadsantiin sida noo soo dhaweyseen. Siday duqeyda sheegeen, barsadda u hore oo arrintan siyaasiga ah aan iskugu imaanay waa Caalin Jay. Caalin Jay waa barsaddeenna u hore aan iskugu imaano oo siyaasi igu saabsan dhinacay wixii kale wuxuu iska xafladayaal kale, laakiin raali aan iskugu imaano mise aan ka qudbeeyo waxaa iigu horeysaa Caalin Jay. Wixii hadda ka dambe Caalin Jay qurmi dhahay, Caalin Jay baa ugu yeri. Marka waa mahadsantiin sida noo soo dhaweyseen walaalayaalow, aad baan ugu faraxsanahay. Maanta adde duqeyda hortii hadleen kuwa igu tilmaamay dhurwa, libaax buu iga wareejiyo dhurwa buu igu tilmaamay. Waan sababtan ugu sheegay, laakiin hadda sii fiirso dhurwa iyo libaax. Nin la dhahay kan waa dhurwa, hadii la dhahay waxaan umaleyn waa wax si kale. Marka insha allah dhurwaagaas hadda iska wadan waxaa laga yaaba inay wax nagu kusoo kordhise. Midda kale hayna wax tartaa la arkaa sax. Walaalayaalow, shanti sano hore 2017 dowlad baan soo dhisanay. Siyaasiga waddankana waa hadda waa un shanti sanaba haddana waa la iskugu imaadaa. Dad baa la doortaa, sharciga noo rusqeeyey inaan haddii dadkii aan soo dooranay in la bedeli karo haddii ay wixii aan u dhiibanay mas-uuliyadda aan u dhiibanay ay kasoo bixi waayeen. Horta waxaan wax ceeb ma aha. Siyaasiga neyto waxaa waaye waddanka ku dhisan, bulshada ku dhisan, wax alla wixii baahiyo jirto halka maxaa ku jiraa dadka siyaasiinta. Soo saa maaha waddankeenna saa noqdo. Waddankeenna waddan boqortooyo ma aha, waa waddan ma aragta wareegto siyaasigiisa shanti sanabo ummadda loo siiyey iyo bulshada fursad loo siiyey inay madaxda ay soo doorteen ku bedeshaan, hadduu fiicnaana ay ugu kordhiyaan fursadda ay siiyeen, haddii kalena ay bedelaan. Shantan sana dowlad baan soo dhisannay. MB ma aha, MCA kama hadlayno. Ani waxaan ka hadlayaa waa dowlad, dowlad oo governor ah,
yan soo dhisanay governor waa nin madaxweyne goboleed waay kenya di hore ee waqtigii kaanu waxan ma jirin sharciga la bedelay sifa anaga aan isku maamulno madaxweynayaal baan idin soo doortay ininka madaxda aan soo dooranaynay fikradda waxay ahayd inay bulshada iyo ummadda iyo dalka way wax ka qabtaan dhaqaale dambo kenya noogu dhiman male shanti sanabo sanadkiiba markuu dhamaado lacagtii annaka noolugu talagalay xaq ahaan waana la siiyaa waddankaneyto gobolkan hadda waxaan u malaynay shanti sane aan soo dhaafnay sanad walba waxaan helaynay lacag aan maskaxda gelaynin ee aan la fahmi karin oo la dhaho 10 bilyan yaa inta la keenaa yaa waddanka noolo keenay inaan annaka isku maamulno macagtina waana la siiyay awooddan ku isticmaali lahayna waana la siiyay marka waxaan rabnaa inaan madaxda aan soo dooranay inaan la xisaabtanno haddaan dadkan la xisaabtanmi weyno dadka aan soo dooranay waa nasiib darra dadkaasayta aan soo dooranaysiin dhaqaale lacag ay ku ay leeyihiin naguma maamulayin mise meel naguma marinayin dhaqaale waddanka soo dhiiba waaye kenyada kale ilaahay nooga soo qaaday marka annaka haddii aan madaxdeenni dooranay maxaa annaka waajibkana saaran yahay inaan xoolaheenni aan kula xisaabtanno madaxda la soo doortay annaga waxaan haysataa maanta qoys haddaanne haddaad tidhaaha dowladda waxba may qabanin inay caay noqotay inaad ruux wax u geysatay inaad ruux wax yeeshay shalayto barsadda siduu duqa sheegayay ninka isaga meesha ka hadle kollay hadalka sida u wada anima fahamsaneen laakiin waxaan u malayn wuxuu ku waday un dowladdan waxba may qabanin saasuu ku soo waday sida loogu qamaamayo loo dili rabana waa ogtiin waxaana maxaaba xaqiiqatane maanta meeshaan joogna caalin juqur inay dowladdan hadda joogto inay hal shay ay ka qabanin mata mise maya marka ninka waxaa loogu qamaamayay inuu caalin juqur xasuusinin inay meeshan waxba laga qabanin inuu soo ee soo xasuusinin amaan kolley u fahmo un annagana haddii markii fursadna la siin lahaa kolley meesha waan ka hadli lahayn waana sheegi lahayn maxaa yeele waxa barki inay bannaanka lagu isku xaxanto macno ma leh soo saa maaha nin baa waxaa la yidhi intuu nin buu xamanayo nin buu xamanayo saan buu u horfadhiyay marka markuu u arkay ninkii uu xamanayo inuu meesha fadhiyo iyo intuu gadaal istaago yidhi kas iyo maag kas iyo maag annaga waxaan rabi shalay intaan meesha hadallo saan u hadlayno aan dhaano kas iyo maag aan sheegno waxay ay gafeen ee waxa qaban waayeen laakiin fursadiina lama siinin marka dan maxaa la yidhi la hadlin maxaa yeele maxaa fiican dadka madaxda in bannaanka lagu soo sheesheeyin laakiin kabti laga sheego marka waxaan dhirmin inaan dhahno kas iyo intaan sheegno baahida ka jirto caalin juqur inaan dhahno kas iyo maag dowladdaan soo dhisna way gaabisay waqtigeedii baa gaaray hadda wax aan kala xisaabtamaysiinba malo kuwan maxaa yaele haddii maxaa kala xisaabtamay waqtigan wuu dhammaaday waqtigii ninkii shantan sana garab kuu noqon waayey waxa adi ugu fikirto inuu garab kuu noqon doono shan dambe oo dowlad uu ninkaas soo istaagi karin ninka maanta governor ka ah haddii soo dhisno uu soo galo asaga shantaa dambe kale looma ogolaanayo sharciga u ogoleen inuu soo istaago soo ma ogidin saas safartan keliba ugu dambeyn hadduu soo haddii la doorto shan dambe looma dooran karo sharciga u ogoleen marka annaga yaan iska dhaadhicinin dowladda maanta aan soo dhisnay oo na gabtay inay shan sano dambe ay garab noo noqon doonto yacni shantaas dambuu garab noo noqon doonaa yaan iska dhaadhicinin dhibaato badanaa jirtaa oon dowladda ugu halgamayna aan ku soo doorano maxaa ka mid ahaa baahida dhulka baahida dhulka ka mid ahayd midda kale maxay ahayd dhallintanayto wiilasheenna iyo gabdhaheenna ee iskuullaha bogeen waalidka wuu dadaalaa waad maqlayseen hadda ilmo iskuul bogeen oo kareeta wadaan soo saa meel la dhihin waa arrin aad looga daqado waay ilmo jaamacad bogeen dhaqaalihii lagu bixiyey yaa bixiyey soo waasaasiga ma bixinin soo innika mina bixinin annagana hadda waxaan ognahay kolley waa arrin aad u culus fiiska hata bixisiis waa arrin aad culus waxaan rabna dowladdan hata hadday wax kale noo tarin bal horta inay iskuol fiis naga bixiso basari sharcigana waa la mariyey oo dhaqaalaa jireen oo basariga lagu bixiyey innika ma maqasheen garissa county dhaqaale ka imaaday oo caalin juqur dhallinteeda iskuol fiis looga bixiyey basari looga bixiyey caalin juqur wixii garis lagu bixiyey ayagoo ree garis ay kala xisaabtamayeen ininka ninkii garis kura ka riday
ينك عالج جقر كرة كري ذي كرة ذي زوامت نقول بحساب تازوله سوسامها مركا إنك أنا حسابتين إن الوح كل حساب تتين واي عالج جقر ما قاش قال أنا قرتن رجال سداتين قار دولة دي أنصار السنين ما قاش قال كقرت أنت قار عالج جقر وأنا يسوي دسين نمك أكل حساب تدين ساسيتو مدة كلا لقالا لسوب بحيي شق أبور واحد شق أبور اللي بجرا دولة نول با جامعات سوب بقي كم بحين شغال شق دولة ما قري كرتو شق هان وما قري كرتو وين أذكت مدة إنك كوشة بيم بكوشة لكن مسؤولية شق أبور كده لنتا وحيلت على مذاح قاسة إنك جبنا جاي إنك أسيلت على أسرع سودو كوكا أنا بشقة لنتا لوجو أبورو فكرة دو أوكا إنه ولازم إنه أسرع إيماتو حدوك إيمان ويشنتن أنصار دافن محا إسكعت عد نقد عد عن دونان إن يشنتن دم بشقة قري دونان فكرة دكلي ماشان الله إما هذا أو طلق عوض غلاش يجو إن اللبكون أو شقالة لق شقة قلية عالين جو قر حساب تذا ماشى هلا صادق هرت مدا كل حساب تما عوض غلقة قر جارس كواسة أطلع نما بيلان نما نقوم مشغولان كواسة أطلع أنت لقى قر هبا أهاتو وحنا الود دو دايمانت دولته حكود دو ذيسا هدي أنا مانت اللي سو دورن وايو لبضع كون أشقة كتجي صومينا مغلين إذا عدى كده جيستين هدي أنا اللي سو دورن واي شقالها سويتو إنك تجايين شغلة لقى تري سو صومينا مغلين مساني كلي ومغلين وما خشين سومه عالين جقر حالي وحنولش شيء جاي دت سفرت هار نظيف وقت ودولد ماج أرتو وابقلت شقالة دولد لقى بحياه بجوز دولد عيس بدشي شرع ما وحس شرع ودنك وحمر دجايو شرع ودنك وحمر دجايو ملا أجراء شقالة دولد كجري نك شقالة كبحي أو لقى ترتري وانك جبنا جا إلى صار دورتي نك أسا شقالة كتجي نك لو دولد وشقيا شقالة كتجي مجيرو حدا كتجي ويس حدا لو نلوع بسينا شقاني لقى تري شقالة صو مجيران ما أنت أنا حالك هم مقلماشن عالين جقر أو دولد هرو وشقينا ين دولد المركز سوق الشيء شقادة لقتره سو مجران سو عوضق ماهن سو ننك السوق قال ماش عوضق ماهن هاي محو أساق عوضتره بس كوي هوري كو جرين دولد قال سوق قرت أساق محو عوضتره سو سؤال لزوي دي ماه أساق ان اوكولي هدو انك هدي انا شقادة اقترتين كوان كالانا وي ولا تقاين أساق ابا كب اللاباي با أساق ابا نمان ماشن كشقينا انداد ماشن كشقينا هين شقادة كتره ما تمي سماية ما بين بانك شجرة على جور، أنا قو أنت أنا أبو ما شيء كذا، ولا لا يالو دولدا ما ح واجب واي واحد بركي واجب، إن دولدا ما أنت كجرتو إن بدلنا، دولدا ما أنت كجرتو وإن بدلنا، أنا كروح ما هيصنع، ولا لكن وجابي دولدي مسؤولية دو كسب بحواي، وحلي بلمه وقاضو ذل وكبحي. tolki umu garab umu noqonin dulki garab umu noqonin marka waxaan ugu doodno aan ugu baalkeyno waa nasiib dara dawladda meesha naga ma jirto talada meesha naga ma jirto caalin jay mida waa mid midalabaad meesha ay to caalin jay waxaan ka warhayaa in laga bixiyay maamin kambiyalki ay meesha UN in la xire oo nidaamka lagu xirana sida nidaamki loo raacmeen dawladda la rabo inay u doodo dawladda la rabo maxay nimankan refugeeska dib weyn bay wadanka u keenin dhulka dib weyn bay u keenin soo saamaha dhul weyn bay keenin markay tagaayeen hatta haday tagaan adduun kulli anaku ma laazimayn inay meeshan joogan laakiin haday tagaayeen in la xisaabtamo way sanadki hadiin ogeen dawladdan Garissa county Geneva meesha la dhahay UN ta laga xukumo ya laga marti qaada oo arimihi Garissa County iyo dhibaatooyinka uu keentay qaxootiga loogu taga fadhi ma ka warqabtin governor-gan uu ku taga meesha sayto uu fariiso fadhiga sayto dhibaatooyinka ka dhacayso ma dhibay nigu hayaan maxaan ila qaban karnaa host communities wax la dhaw doodas maxay ahayd in meesha loo fariisto oo laga hadlo dhibaatooyinka meeshan keeneen waxaan maqlay tadabatan nefo gelbay bixiyeen baan maqlay markii tagaayeen kuma meeshan yiri hada tur muqabin buu hada kursu muulayn geelina la sii hada kursu muulayn marka waxay ahayd wax geel ka weyn in lagu doodo meeshaas waxa balan dawladda hadan soo galo bal inaan dib ugu noqono
arintii UN inaan annagoo governor ah inaan dib ugu noqono arintaasayto iyo halkan ka gaari karno kulan dhaqaale fiican ka soo qaadano insha Allah. County ba sub county offices ba shalay la furay, laakiin tii la furay shalay waxay ahayd midii DC ga meeshan lagu keenay yaa la isqaldin. Meeshan wixii shalay la furay waa midii DC ga oo national government ka imaatay yaa shalay meesha la keenay. Garissa county xafladaasayd waxa kuma ilaheen. Garissa county way iska xogsatay ma ogi meesha waxa kuma ilaheen. Sub county administrator nin la dhiso ma jiro oo mar hore la soo magacaabay oo shalay meesha la soo dejiyay ninkoo dibriga oo Idris la dhaho. Soo min arkayn sanad iyo bar aan soo dhaafnaa la siiyey waraaqda Seyto inuu ku noqdo sub county administrator Calinjay. Soo saame ahayn Calinjay qurbay ka warhayaan, laakiin xafiis dowlad oo meeshan ka shaqeynaya ma maqashan oo sub county ka imaatay ma aragteen. Waxaa noo ballanne hadduu Ilaahay yiraaho xafiiskaasayto hadda maxaan maqlay kambi Caws kambigan xalay degneen inay lagu wareejiyay Garissa county. Mid ka kale midki faa'iida moogay midka dhinaca jira aan xafladda ku qabnay UN inay Garissa county lagu wareejiyay xafiisaha Seyto. Waxaan keenaynaa 100 wiil in yaraan oo Raacaalin Juqur oo ka shaqeyso salaad walbo waagi baryabo wiilal taking soo gashadaan oo dowlad ah barkood hadday rabaan tahay ha xirtaan oo kaba buud qabaan oo meesha fariistaan oo baahida dhulka ka qabato. Maxaa la rabaa? Dowlad dhisan oo nidaamsan oo xafiiso qabto amba shaqeyn karta oo dadka baahideeda ogaan karto. Xafiisaha Seyto waa ma noola dhisee waa maxay u baahan yihiin small repairs. Markaan soo galno hadduu Ilaahay yiraaho 100 wiilo oo dhalin wiil iyo gabar isku jiraan oo Raacaalin Juqur inay maalin walba waagi baryo meesha ku kalahayn. Waxaa countiga ay ka shaqeysaa 10 shay bay ka shaqeysaa maanboy caafimaad, hata hospital fiican waa laga dhisi karaa meesha. Kambiga aad buu weyn waa barkood hospital waa lagu bedeli karaa. Waxay ka shaqeysaa arrimaha biyaha, arrimaha xoolo dhaqatada ayaa ka shaqeysaa soosaa uma ogidin, iyo arrimaha beeraha iyo arrimaha becsharada. Waxaas oo idil bay ka shaqeysaa dowladda countiga yaa la rabaa inay maamusho. Marka xafiisaha Seyto nimankaasaa un furaynaa, wiilasha Seyto in la soo baro, hadda kuwa dowladda ku jiraan ee mishaarka iska qaataan ee ma shaqeynin in la barkoodan la training la geeyo ay ka shaqeeyaan arrimaha beeraha, arrimaha xoolaha, gawaarid county leeda inta inay baryaan habeen walbo. Wadankaneyto wuxuu saasuu ku soo kicin, saasuu ku dhisman. Nimankaasayto meeshan joogaan dhaqaalaha ee mishaarka helaan soo inta kuma isticmaalayin, soo becshara inta kama furmanayso. Marka waxaasoo kala yaan samaynaynaa insha Allah midaasayto. Setembarna waan arkaa, laakiin setembar male magaalada soo saamaha setembarka waa kan waa la keenay. Wax yar baa u dhiman baan u malayn, wixii u dhiman hadda ma sheegi karin. Maanta xaalay markaan imaadan baan ogaaday inay setembar la'aanta waay arkay. Waa kan hadda maxaa setembar loo geli waay, ayadana waan dib baan ugu noqonaynaa. Hadday dhaqaale waxaa seeto laga yaabaa inay dhaqaale yart wax yar ayt oo kabis talada wadankaneyto. Waxaan ballan ah inaan waxaan kaloo yaryar setembar markay meeshan jirto magaalada wajigeeda way bedelmi, magaalada wajigeeda way bedelmi insha Allahu. Annagana waan ka shaqeynana wixii baahida tolke. Ilmaha school fees loo iskuguba imaan doono. Aniga hadduu li soo doorto, hadduu Ilaahay yiraaho meeshan Calin Juqur markaan imaano, hadduu Ilaahay yiraaho waxaa Seyto waxa in laga hadlo maaha. Bazar in lagama bixininiyo. Haddii la isku daro bazariga oo MB-ga bixiyo iyo kaneyta kale uu bixiyo governor ee bixiyo, haddii la isku daro MB-ga wuxuu bixiyaa 20 milyan sanadkii, governor-gana intuu rabo bixin karaa. Inta Allah intuu rabo bixin karaa. Hadduu rabo inuu dhoofo 400 milyan baan ugu talagalay, wax la qabsan male, taa asagay u taalaa. Marka insha Allah bazariyo ilmihii baa ka reer akhri iskuul akhrisana ka reertay ku maqan yihiinyo. Haddaan kari weyno tukaama ma u furaynaa. Dhaqaalaha jira loogu talagalay maamooyinka iyo dhalinta sanadkii 150 milyan ah baarlamaanka laga bixiyay. Inigu waxaas ma fahmaysiin umarayn. Sanadkii 150 milyan, shan sano maxay noqon 750 milyan wax la dhaho. Waxaas waa lacag aan maskaxda gelaynin. Waana la qoondeeyey, meeshana lagama muuqato. Waxaan ka ma arteen ma maqashan ninka group meeshan lacag lagu bixiyay ma arteen ma maqashan. Mise maamooyin la siiyey, mise dhalin la siiyey, kacab lacagtan qaata kusoo becshareysta shaqo ku abuurta ma maqashan. Haddii way jirtaa sharciga wadanka meeshaas laga bixiyay, baarlamaanka uu bixiyay, waa la keenay, dowladdu waa kan
مالي مرتي الله أعلم وأرمى أن رمنا هنا كفير ستين مركا ولا لا يالو تعال جاي أنا جو حن جعد سني أنا ما أنت سفرتنا اللي قد ضيع كل يروح وأندورني يسين أنا ما أنت اللي جرب يستأجو أنا نديقي عبد الله يرى أنا نديقي ثلاث أنا نيجوجسته أنا نديقي دق بني دقي تعال جاي سوسم أنا فهمي دق بني دقي جرب إيه النقطة أنا جانا مركو عبد الله يرى وقت كأول جاره هدو نيجوجله أرين تنيتو إنان أنيغانا غرب نين نقون رعالين جاي سيداي دوقيدا شاگان وحفلة دي إيغو ريسي برسد دي إيغو ريسي وحان ربا هدو إلهي را هادان كسو قولي سنة ماشاس إنا حفلة دي أوهران إنا ينتا نقطو جيل أوهران لقالي جيل أوهران قلينو إنا عالين جوكر نقط هادان ميركا لكسو قولو هادان مقشين عبد سمد بوكرد عبد سمد بكسو قولي مسا قارس بكسو قولي ماشا ينسو يستاقين horta wa ina inta ka imaksab bilaaw soo boho kaptana ka bilaawina dulaara assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.